waxaanu soo sameeyey waxaa jaamacadaha ardayda ka soo baxaysa ay qorto ayaa dowladu ka faa'iidaa. Oo maalan nin baa wax ka qoray qaadka, oo nin baa wax ka qoraysaa caafimaadka, oo nin baa wax ka qoraysaa yacni transportka iyo wadooyinka, waa waxa dowladu ka faa'iidaa caawiyey. Weli ma arag jaamacadda fiis kacaynkaas iyagoo halka inta soo taxay arday soo geliyey koofida yaro qurqoor mooye ma arag sharaa'idkana kuma arag wasaadkana kuma arag. Waxay u baahan yihiin in la extremaskareeyo guddi loo baahiyo tacliin xaqiiqa in la obadiyo baahiyo siyaasadana dabadi yacni wali washaari ina haysta maxaa ictiraaf loo waayay bay ulada loo isweydiiyey wareedaha adduunka waxaa lagu helaa wax waliba waddii leh wareedka haddaa food doonayo adoonayo in lay fogjeeyo foodkii masaajidka la dooranaya xerada qaadka la dooranaya waxaan u dooranayaa foodka dadka dadka haya that go back to the people waxa wey waxaanu adduunka sidii u shaqeeya anoo loobi baadiya xaar waxay ku taagan tahay asbaacda ulami meeshaa qaxxaysa maaro ay isugu imanayaan millions of dollars bay ku farashgareeyeen loobigooda waxa weye waa inu budget u sameynaa dowladda kula talinaa in loo sameeyo safaaradeeda haddaa loo eegto kirada laga bixiya wax meesha joogo degan baabala dhigaanaa laakiin simbol waxa weeye waayo kharash baa loo ahay marka lobig ayagu baan tahay armaajooda waa fundamental wey waxaan ku darayaa nimayo projectska hadday biyaha tahay iyo hadday ay beeraha tahay iyo hadday ay tahay projectka berigii hore dowladda iyo ciyaarada dawayn ogolo dagaal baa ka tagnaa mu ahay nabadgelyo waxaa jiray wax la oran jiray the red line oo halkaa ayaa shiikh muuse u mari jiray xaggaa waxay ka xigaan hay-aduhu mamnuuc bay ka ahayn tagaan ritam bay ahayd oo waa xanaan cagaar baa waa waddankii ku hagaago hay-adii nabadgelyo tagaan meel walba laakiin weli way weli way halkii bay weli taagan hay-adii oo projects waaweyn oo badan ma geliyaan baray sababtuna waxa weeye iminka waan u yeedhay gudoomiye anagu haddana gudi la qaadanahay wasiirka warshadda oo la daabo inuu naga soo warramo in projectska ee miisaaniyadda ku jiray ee dhammaaday in wixii aan dhammaanay asbaaba oo reegalo saacad badan shaadada aan loo barraaday marka projectska waxaan doonaynaa inaanu soo dhigno qoraalkana wixii ka surtooyo inaan kurtooyo waxay leedahay waxa weeye programka mushkiladna weyn ee taala gudubi projectkii shan sanadood baa la sameeyey waa five year plan shantii sanadood waxaa la yidhi masalan saddex ceel haadu oo meesha la yidhaahdo gebir mathal waa mathal weye waa loo gudbiyey qolada doorraska sanadka afraad ama sanadkii shalaad baa la yidhi sanadaha ceela dankooda gebir dabeetana waxaynu u yimbahay waxaynu ka qorno xaysimo ka qodomo ee laba ceelo kale dee budget looma hay gaalo kii shantii sanadood hore haystay ayuu baydib u raaca waxyaalaha kula talayna madaxweynaha waxuweeye ay ka mid tahay iyo xukuumadda projectska five years in la sameeyey ee la soo dhaafay faarig ma aha iminka waa in dib loogu noqdaa waayo meelin badan kasaa soddon ceel baa la dhisay iyo meel ceel barni badan kasaa meel badan kasaa intaasoo laga qoday balli iyo meel aan balli ba lahayn xitaa ballidii baa kala jeclaba oo midna kuwa yaryaraya hadaa dee barto wadada iyo balli weyna horaa marka waxaan leenahay five year project
وزارة البشرية